kugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fiqi oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii yaabka lahaa ee ka soo yeedhay mahad karatay hadaba muxuu yahay faahfaahin dheeraad oo ku saabsan ayad barnaamijkeena kaga boqonaysaan dhinaca kale qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah olole uu wado oo ka dhana xaadoole gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale xilli magaalada Muqdisho ay la daala dhacayso dhaawacyadii iyo halaagii loo geystay ee ka dhacay iskoiska soobe qaraxyadii sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi haddaba inuu ku mashquulo in siyaasi kale oo arrimo kale oo siyaasiyeed ay isku hayaan inuu olole ka dhana uu ku bilaabo dhinaca kale magaaladii uu gudoomiyaha ka ah ay martigelinayso dhimashada iyo dhaawaca xad-dhaafka ah ee ka dhacay qaraxyadii ee ka dhashay aan idhaahdee qaraxyadii ka dhacay iskoiska soobe ee magaalada Muqdisho maxay ka dhigan tahay barnaamijkeenna ayaad umuurtaasi kaga boqonaysaan qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a Jabuuti oo go-aan ka gaartay dalabkii ee ay dowladda Soomaaliya u gudbisay muxuu ahaa dalabkaasi maxayse tahay go-aanka ka soo baxay dhinaca Jabuuti barnaamijkeenna ayaad kaga boqonaysaan Soomaalilan oo cadaadis xooggan ee kala kulmaysa beesha caalamka maxay tahay sababtu barnaamijkeenna ayaad kaga boqonaysaan qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan fadlan hadda channel ku cusub tahay subscribe taa kay loobin gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa gale intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeennagu waaweyn haatan ayuu faahfaahsan ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maxamed warsame karataay oo ka mid ahaa hogaamiyaasha sare ee kooxda al-shabaab kaasi oo sheegay in qaraxyadii soobe ka dhacay ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada islamarkaasna ay ku dileen 69 ka mid a askarta dowladda soomaaliya taasi oo yaab iyo fajac noqotay kadib markii arrintaasi ka soo yeedhay hogaamiyahan ka tirsan maleeshiyaadka bannay sadidhiigga ummadda soomaaliyeed iyadoo la og yahay wixii ka dhacay soobe in lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed oo aan lagu laynin askar dowladeed Fiiqi ayaa sheegay in mahad karatay uu yahay nin tuuga isla markaasna ku faana daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed sida uu hadalkiisa u dhigay mahad karatay tuug weeyaan waxa uuna ku faanaa 100 ruux oo uu ku dilay qaraxyadii soobe wuxuuna yiri wasaaradda waxbarashada ayaan u soconay wasaaradda waxbarashada yaa jooga arday Soomaaliyeed iyo waalidiin ayaa jooga ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo jawaab ka bixiyey hadalkaasi oo xushnimada ahaa ee ka soo yeeray mahad karatay sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray waa nin aan nixin waana nin raba inuu cabo dhiigga dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in qaraxyadii al-shabaab ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee agagaarka soobe ay caddaynayso in ay taargeed u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed maadaama ay weerareen goobtii waxbarashada ee Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ciidama ma joogaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ciidama ma joogaan furin dagaal lab ma ahan arday Soomaaliyeed marka ay ogaadaan kuwa jaamacadaha dhiganaya iyo kuwa iskoollada dhiganaya ayay soo weeraraan ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo al-shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii soobe islamarkaasna shaacisay inay khasaare ku gaarsiisay dowladda Soomaaliya balse laakiin xaqiiqada dhabta ah ayaa ah inaan dad dowlad ku jira aan meesha lagu xasuuqin maati iyadoo arrintaasi ay muujinayso ciyaalka hooyooyinkood lagu laayay goobtaasi iyo sidoo kale dadkii ardayda ahaa ee wasaaraddaasi ka soo baxay kuwa sii gelaya iyo kuwii ku ganacsanaya agagaarkaasi haddaba been abuurka intaasi leeg iyo waxa dhabta ah ee kooxdani ay adeegsanayso oo ah fikirro been abuur ah oo ku saabsan in xataa qaraxyadii iyo xasuuqyada ay geeyaan ay ka been abuuraan haddaba wixii ku soo biiray hadalkaasi iyo jawaabta ka timid dhinaca dowladda iyada lafteeda lagu xamanhayo gaabis ay ka gaabisay arrimahaasi oo dhan siiba dowladda dhexdeeda qaarkood lagu eedeynhayo inay fududaysay qaraxyadaasi maadaama marka la fiiriyo kantaroolada magaalada Muqdisho ay dhibaato xooggan ay ka soo gaadha shacabka marka ay marayaan lana isweydiinaya meesha ay soo mareen baabuurtan qaraxyada sida umuurtaasi ku soo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane haatana isla muurta ku saabsan magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale
iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa magaalada Muqdisho laga dareemhayaa saameynta khilaafkooda. Sida aan xogta ku helayna, duqa magaalada Muqdisho ayaa abaabulaya saddex kulan oo lagu dhabarjibinhayo qorshaha xildhibaan Cusmaan Xaadoole ee ah in talada beeshiisa isaga looga dambeeyo, wuxuuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ka qayb galay casho sharaf xafiiskiisa laga soo abaabulay isla markaasna isaga loo qabtay. Gudoomiye Madaale iyo xildhibaan Xaadoole ayaa ku dagaalamaya magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xildhibaanku uu beeshiisa la rabay kursiga gobolka, inkastoo markii dambe uu ka qayb galay xafladdii xilwareejinta. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa qaabilay garab ka mid ah jufooyinka ku abtirsada kursiga Hob 106 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Xaadoole, waxaana la sheegay in dadka uu qaabilay ay dhammaantood mucaarad ku yihiin Xaadoole. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya la kulansiiyey siyaasiyiin ka soo jeeda beesha xildhibaan Xaadoole, isagoo u sheegay in xildhibaanka beesha khilaaf ee ka dhex jira isla markaasna sanadkan beesha ay jufo u bixisay dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa ku maqan deegaanka Masjid Cali Guduud, isagoo ka mid ah madaxda hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Duqa Muqdisho oo xalay iyo ahbeen horeba shirar siyaasadeed iyo xalfado soo dhoweyn ah ka qayb galay magaalada Muqdisho xilli weli daadguraynta meydadkii ee dadkii ku dhintay qaraxyadii soo baxay socdaan, sidoo kale dhaawacyadu ay buuxaan isbitaalada. Mana caddo haddii Madaale uu ku guuleysan doono in abaabulka beesha Xaadoole ay ka caawiso in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalka u qorsheeyo beesha laga rabo xildhibaankaasi. Haddaba kasoko arrinta halkaasi taalla iyo siyaasadda ka dhaxaysa iyo khilaaf ka dhaxaysa waxa isweydiin mudan la yaabna leh. Nin magaaladii uu madaxda ka ahaa ay meydadku isdhaafeen welina daadguraynta meydkii iyo aasitaankii lagu jiro, sidoo kalena dhaawacyadii ay buux dhaafiyeen magaaladii uu gudoomiyaha u ahaa duqa magaaladan uu ka ahaa, in uu ku jiro loola noocaas waxay muujinaysaa in dan iyo muraad toona aansan laga lahayn dhimashada iyo dhaawaca bulshada Soomaaliyeed cidu maqan aysan jirin. Haddaba arrintaasi dhinaca kale, madaxweynihii soo magacaabay waxay muujinaysaa in isaga laftiisa farra aan macno lahayn uu ku maqan yahay. Waxaa kale oo xusid mudan Xaadoolaha maanta isaga laftiisa laga abaabulayo in uu shalay nidaamkii dowliga ahaa ee dadka Soomaaliyeed u dhaamay midka maanta jira, inuu dagaal la galay oo uu hogaaminayo kooxdii badbaado qaran la magac baxday balse laakiin burburin qaran la baxday. Waxaana kale oo xusid mudan in madaxweynaha maanta ku kicinaya ee kacdoonnada ka dhanka kursigiisa inuu ahaa kii shalay uu u dagaalamahay. Waana nasiib darre inteeda leeg markaad xaq darre taageertid in adiga laftaada ay kuu soo noqonayso oo ay gundahaaga ka curanayso wixii xaq darre ee shalay ee dadka Soomaaliyeed aad ku kicinaysay. Waa tahay wixii kasoo biira umuurtaasi ee kuwii shalay ee xaqdarrada iyo dagaal aan macno lahayn nidaamkii dowliga ee Soomaaliya kula dagaalamay maantana madaxa isla galayna. Hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo shir ka yeelata dalabkii ay dhowaan u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamisay in maanta magaalada Muqdisho loo diro dhaqaatiir caafimaad oo ka socda dalkaasi Jabuuti. Shirkan oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inta badan madaxda sare ee dalka Jabuuti u qaabilsan caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in ay waajib tahay in gurmad caafimaad oo degdeg ah lala gaadho dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxyadii. Waa in aan istaageerno oo aan muujino walaaltinimada Soomaaliya intii aan karno kaalmo caafimaad in aan u fidino dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa sheegay in dhaqaatiir loo soo diri doono Muqdisho maalmaha soo socda. Oo kale waxa uu sheegay in dhaawacyada wax looga qaban waayo gudaha magaalada Muqdisho ay si degdeg ugu soo daadgurayn doonaan dalka Jabuuti, maadaama halkaasi ay farsamo kaalmo caafimaad ay ku siin doonaan. Maanta ayaana lagu wadaa in koox dhaqaatiir ah oo ka socda dhinacaasi Jabuuti ay soo gaadhaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si toos ah u bilaabi doona howlaha caafimaad ee uga qayb qaadan doonaan samatax bixinta dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay.
ونصيب دهرو إن دادك كلانا إن لغو دواق إيه أو عاوشا إيه لو درسان هايو إن لغرقارو أو أي دولة الصومالية سيدا سيكو أيكو باق إيسو لنا عاكلا مداح دي مغالا دا مقدشة مداح دوا هايدنا أيكو مشغول سيهين إيه غاينا إسفير سدان أو أيكو إستحير سان أيان ونصيب دهرو إن تيدا لك واتاي وحي كسو بيرا داو ديالو مرتاسي وحي نكسو قبين دونا برامية دينا دنبه oo dambeyntii waxaan aadayna dhinaca siya maamulka Soomaaliland tan iyo markii golaha kuurtiga Soomaaliland ay ku dhawaaqeen muddo kordhin 2 sano ah oo uu sameeyay madaxweyne Muuse Biixa ayaa waxa isa soo taray cadaadiska beesha caalamka ee ay ku hayso xukuumadda maamulka Soomaaliland beesha caalamka ayaa rabta in xal wada ogol laga gaaro khilaafka ka dhashay muddo kororsiga si meesha looga saaro xeesada siyaasadeed iyo arrimaha sababi kara in dib u dhaco een nidaamka doorashada ee maamulkaasi safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Mareykanka ayaa shalay kulan xasaasi ah oo dhanka fogaan araga ee kula yeeshay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi safiirada ayaa waxa ay ka dhageysteen madaxweyne Biixi warbixin ku aadan hawlaha doorashada sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka kuwaasi oo ku soo foodle Soomaaliland sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in safiirada beesha caalamka inay xukuumadiisa diyaarisay kharashka ku baxay doorashooyinka diiwaangelinta iyo doorashooyinka guud ee maamulkaasi Soomaaliland. Safiirada ayaa dhankooda ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan Soomaaliland gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ka dhashay khilaaf xoogan. Waa tahay daawadayaal wixii ku soo biiray murtaasina barnaamijyada dambe ee kula soconaysaana gabagabada ay gunaanadka ayaa soo gaarnay. Inta barnaamijkan mid la mid ah waxii salaam.